ayadoo xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya uu ka daay roob ay ku dirsadeen dadka ayaa haddana waxa uu saameyn aad u weyn ku reebay wadooyin waaweyn oo muhiim u ah marinka gaadiidka iyo dadweynaha kuwaasi oo xilligani ah kuwa burbursan iyo kuwa ay biyo fadhiyaan markii la gaaro waqti roobaadka qaar ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan caasimadda ayaa sidan oo kale u go'a iyadoo ay xusid mudan tahay in jidad kale ay markii horeba u xirnaayeen dowladda taasi ayaana caqabad weyn ku noqotay darawallada kaxeeya gaadiidka ee ka shaqeysta gudaha caasimadda Muqdisho waxa ayna dowladda ka codsadeen inay wax ugu qabato canshuurta ay bil waliba ka qaado iyaga oo sheegay in saakay ilaa xilligan qaarkood aysan shaqeysan meel ay maraana waayey in wadooyinkaasi loogu hagaaji karo loogu hagaaji ilaa meel aan ku shaqeysano male saakay waxaan qaadaa dabale oo saasa oo meel aan marto malaba wadooyinka dhan waa xiran yihiin meel walba dhagax ayaa waxaan ka hadlaa dhibaatooyinka oo u geystay magaalada hoostood baraarroodku waa barwaaqo ilaahay na siiyey alxamdulilah ilaahay baa mahad iska leh laakiin wadooyinkii waa dhammaan waa mari la'aannahay waa ku shaqeysa la'aannahay waa burbursan yihiin wadooyinkaas oo kale ah wadadii dabka waa eber oo saaka dacaadaaba gooyooba iibiyo tii oo wardhigi la iska dhaafaba sheegin waa burburtay tii sodonka biyaha dhex yaallo tii talex waa ujeediin hadartan aan joogna iyadan waa burbursantaha biyaha dhex yaallo tii sayid baashii wadadan shaqaalaha waa aragteen iyadan waa burbursantaha dowladda waxaan ka oo hadda xaafadii haddaan dhex mari lahayn xataa ilaa warshadaha ka biyaha dhagaxa yaallo meel walba dhagaxa yaallo oo meel la mara male wadooyinka yar yaraayo soo haran waa go-een oo biyaa gooyey oo hadda meel la mari kara male oo hadda maanta ilaa hadda taleexaan usoo socday muddo badanaan wareegaayay amalo meel aan ka wareegaayay iyadoo saasta haddana dee dhowr wado anigu waan soo arkay sida tan x ilaa macalnuur biyaha fadhiista ko waa go-an tahay sidoo kale bakaare sidoo kale isna isku bakaare sidoo kale way go-an tahay midda oo iyadana howlwadaag maxay ahayd tan shacal suufiyi ilaa isku xirta xaaji baasta sidoo kale iyadana way go-an tahay haddee saabka anigu markaan arkay waddadii oo googaan haddaba soo kacayba hurdaaba iga muuqataba waan iska seexday gurigaan iska laabta haddee waa dabcan waa lacagta mar walba waa naaga qaba bil walba sax labaatan iyo afarteeda hadda bisha soo socota waan diibaya anigu canshuurta hadda igu go-aysa bisha kowdeedana saas labaatan iyo afarteeda baasha ii diiwaan gashan tahay canshuurta waana ku dhiibaa marka dee iyadoo sidanta haddaana dhaqanayba noo tahay haddaan soomaali nahay waa jajabkaasaanu iskaga dhexno loo maartay iskaga soconna halkan aan ku suganahay waa mid ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah marinka iyo gaadiidka dadweynaha ee magaalada Muqdisho waxaa fadhiya sidaad u jeedaan biyo mar walba u roob da-ana waa sidan dowladda soomaaliya ama maamul gobolka banaadir gaadiidka waxa ay ka qaadaan canshuur bil walba haddana ma muuqato qorshe lagu dayactirayo wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Muqdisho في عثمان عبد الله شبه لفيف